Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasro Abtidoon oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn asxaabteyda aan jeclahay waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Asxaabteyda qaaliga maanta waxaa inoo wadaa baasto salaato aad u fudud aadna u macaan badan. Waxaa geeskan iila saaran oo aan kusoo diyaariyeyna waxaa ugu talagalay inaan ku cuno hilib kalaankal ah. Asagana maasha Allah si fudud aa u sameeyey. Asxaabteyda baastadan waxaa waaye qasab ma inaa hilib ku cuntid, keligeed waa cuni kartaa, hadaa rabtidna chicken aa ku cuni kartaa, hadaa rabtid malaay aa ku cuni kartaa, hadaa rabtidna keligeed aa isku dhuuq maasha Allah oo suugay adduunyada wax walba lagu soo daray. Hadaa rabtidna hilibkan yarka aa u sameysan kartaa oo kalaankalka qaleelka ah. Ani inta badan saas sameeyaa hilibkan kalaankalka u sameystaa aad iskugu macaan badan yihiin. Daawasho wanaagsan asxaabteyda sida maanta qadadan yarta u sameystay ka faa'iideysi wacan. Ugu horeyn hadaa janaalka ku cusub tahay waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walbo cusub. Videoga haduu ku cajabiyo like saar, wixii fikrad qaybta commentiga noogu reeb, asxaabtaadana la sii share garee si ay iyagana uga faa'iideystaan insha Allah. Waxaa ka bilaabaneynaa marka koowaad waxaa karinayaa suugadii aa ugu talagalay baastada inaa ku saldaateeyo. Marka hore saliid ayaan dabka soo saaray. Waa ujeedaan saliidda way iisoo yara kululaatay. Markay saliidda ii yara kululaato waxaa kusoo shubanayaa hal xabo basal weyn oo aan soo jarjaray. Ayaan kusoo shubayaa meeshaan. Waa ila arki doontiin insha Allah. Basasha marka wax yar waxaa rabaa inaa gaduudiyo. Kadib waa isla arkeena insha Allah waxyaabaha aan ku darsan doono laakiin basasha marka koowaad waa shiilayaa. Weelkan waxaa ku haystaa yaanyadeena caadiga ah oo yariiriista ah. Yaanyadana soo shiidi rabaa markaa soo shiido basashina ay ii gaduudato waa isku darayaa insha Allah waa isla karineynaa. Waa tahay asxaabteyda basasha waatana way soo shiilantay aad u gaduudatay. Basasha markii la shiilay dhadhan fiican sameysaa. Markay basasha sideeda wax iskaga dartid waxaa waaye wixii dhan way saartid ma ku noqonayaan. Marka asxaabteyda hadda yaanyada soo shiiday ayaan ku soo shubay basashii. Yaanyada abaya ii shiidahay anoo mashquulsanaa. Waxay sameysay biyo ka buuxisay zaid laakiin dib ma laha way iska karkari doontaa ayada iska yaraanaysa dabka ku yaraanee. Laakiin ani waxaa jeclahay marka aan shiidayo yaanyada biyo yar inaan ku daro iyada biyaha aad hadda oo iiga badisay. Anyway dib ma laha waa daboolayaa. Markaa daboolo waa ila arki doontiin insha Allah sida usoo karkarto. Asxaabey waa ujeedaan yaanyada way karkaroosaa maho yacni maasha Allah si fiican u gadgadoomosaa sidii hadaayana uma badno way soo yaraatay. Hadda waxaa kusoo darayaa tomato maxaa la dhihi jiray yaanyo shiishida bacda ayaa kusoo darayaa hal xabo. Waxaa rabaa xoogaa yar gaduudka yaanyada qafiif waaye marka inuu si fiican gaduud igu noqotaa rabaa because baastada dhan lagu saldaateen rabaa maho gaduud waxaa la rabaa oo qurux badan inay noqoto insha Allah. Hal bacaa kusoo darsaday. Joyska adaa iskale hadaartu iska dhaafi kartaa yaanyo shiishida yaanyada bis ka dhigan kartaa. Intaas marka sheekada mareyso waxaa sameyneynaa waa dabooleynaa and then waa isku soo laabaneynaa insha Allah xoogaa ka bacdi. Asxaabey waa ujeedaan yaanyadii waa soo karkartay aad waliba way yaraatay hadeertaan iyadana culeysa noqotay. Basasha waa taasaa basasha hadda shiili lahayn way taagtaagnaan leed ma fahanteen laakiin marka hore aan shiilay. Waxaa hadda kusoo daray toon iyo kabsar aan soo tumay ayaa kusoo daray. Sidoo kale waxaa rabaa inaan kusoo daro wax yar oo biyo ah. Markaa wax yar biyo ah kusoo daro way adagtaa waa ujeediin. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa maraq digaag maaji. Hadaa maraq digaag rabin cusbo ku darsan kartaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa malaayga gazaca nooca yar yar waaye waliba oo maarkan oo gazaca ku jiro ayaan kusoo darsanayaa ama malaayga tuunaha sidaad u taqaanaan ee gazaca ayaan kusoo darayaa.
wax yaras waa ku jajabinaya xoogaa malaayga kuuskuuska ka baabi'inaya. intaas ka bacdi asxaabey waa ujeedin waa isla karkareen yacni malaaygi iyo yaanyada iyo toon iyo kabsarti iyo marka waxaa sameynaya wax yar biyaa ku darayaa xoogaa yaanyada wax yar waxay ila tahay inuu biseel u dhiman yahay. kabacdina waa daboolaya haddana intee waxaa sugayaa yacni iiga bislaanayso biseel yaraa u dhiman sida aani markaa dhadhamiye ka qiyaasooyo. qofka carabkiisa wax ku ogaan karaa mooho wax yar cusbaa hadda kusoo darsaday. isla socod wanaagsan insha allah. asxaabteeda aad jeclahay waa ujeedaan yaanyadii malaayigii waxaa ku dhaw isla karkareen markay biseel noqoto yaanyada waxaa lagu ogaanaa saliidda dhanaa kor soo mareyso. saliidda xoogaa way yaro badan tahay anaa ugu talagalayse waxaa ka rabaa baasto badana aa karinoya ama baastada aa karinaya dhanaa rabaa marka in saliid looga dhigo. baastada markii la kariyo sida caadada noo saliidaa ku darsanaa moo laakiin saliid maku dari rabi tanaa saliid uga dhigaa saliid suugada insha allah. wax yar biyo ah ku daray biyahan waxaa ugu darayaa baastadaa rabaa inay dhacaan u noqoto insha allah waana ka dejinaya hadeertaan. waa tahay asxaabteyda suugada waa soo karsanay hadda waxaa dabka soo saaray biyihii baastada way karkarayaan waa ujeedaan soo maaha cusbana waa kusoo daray. waxaa ku shubanayaa nus kiilo baaste ah oo baasto balbalaar ah sidaad aragtaanba. haddii aad jeceshaa baasta dhuudhuub ama baasta dheerdheerka caadiga waa ka dhigan kartaa laakiin ani hadda waxaa ka samaysanayaa baasta balbalaar. marka baasta karis qof loo sheegaya ma laha dabcan qof walba wuu karin yaqaanaa baasto laakiin waxaa la rabaa keliya maxaa la dhihi jiray inta ay bislaanin yacni biseelka caadiga intaysan noqon oo wax yar biseelkeeda ka dhiman yahay inaad ka dejisid lee lagaa rabaa. sababtoo dab kale usii dhiman maho iyadii suugada haddana dab kale laisla saari rabaa yacni. marka asxaabe si fiicana ul walaaqayaa si iskaga kay dhegdhegin. waxaana sameynayaa ma daboolaayi waxaa rabaa inay si fiican u karkarto haddaa daboolo soo burinay maho marka ma daboolaayi dabkana waa u dheereynayaa. waa tahay asxaabey haddana baastadii waatana adiga 6 daqiiqa miya 5 daqiiqa meelahaas ay ii saaran tahay. diiqina waa kana daaqadu ii fadhiyaa marka wax duubaa lagu adkeeya mugta daaqadu soo fariisana qaylo ii qabsana. marka asxaabey hadda waan ka dejinayaa baastada waa soo miireynaa insha allah. asxaabteyda hadda waxaan dabka soo saaray digsigii oo baastada aan ka miiray. waxaa kusoo shubanayaa xoogaa yar suuga ah. suugada haddaa markaan idhahay biyo yaraa ku daraa marka ugu dambeysay waa jilcinayay haddee adeeg noqoto baastada dhacaan ay ku huurto ma heleyso suugadiioo adag marka suugada xoogaa yar saasaa dhacaan ugu yeelayay baastada dhan way kugu filnaanee. baastadina waatana aan soo miirtay wax saliid ah maana kusoo darin sida horey idinkugu sheegayba waxaa saliid uga dhigi rabaa suugada saliideeda iyo baastada iyo wax dhanaa marka isku walaaqeena maho intaasaa saliid ku filan haddii kale tuumaajee noqonay saliida. waxaa sameeyey suugadii qeyb kalaa reebay oo kor ah uga soo daray. markay sheekada intaa mareyso hadda waxaa kusoo darayaa wax yar oo subag ah subag sixin oo saafi ah waa ma fahanteen carfisle waa ujeediin wax yar aa ku bidbitiye intaas carfisle ka rabaa maasha allah. subaga lo-aad waa oo saafi ah aad u carfan yahay yacni baastada markiisaan aa ugu carfisid waxaa ku dhaa maasha allah carafay noqonee. dabcan dadka igu joyska ah way yaqaanaan subaga caraftiisa maasha allah aad u cuntada u carfiyaa. saliid ahaan muu isticmaalooyay hadda just caraftaas lee ka rabaa. qofka aad jecleen inuu iska dhaafi karaa qasab ma aha. marka suugadii iyo baastadii aa isdhex gelinayaa si fiicana iskugu walaaqayaa sidaad aragtaanba waxaa la rabaa inay isku dhex milmaan maasha allah. suugada haddaa rabtid inay baastada kugu deeqdo ee kugu yaraanin marka yacni baastada ku dari rabtid suugada aa isku walaaqi rabtid wax yar suugada biyo yar ku dar sidaad hadaaya ani aa sameynayo kaleeto waa isku huurinaya adi hadda at least 5 daqiiqa camal aa daboolaya kadib waa isku soo noqoneynaa insha allah. okay asxaabteyda qaaliga waa kusoo laabta baastadii 5 daqiiqa camal
ay iisoo huureysay yacni ayada iyo suugada isku huurnaa. dabkan waa u gaabiyey waa taasaa suugadii way qalashay yacni haddaay biyo camal ay ahayd maaho yacni baastada dhan, laakiin hadda qaleel noqoto ujeediin salka inay xoogaa yar kusoo dhegdhegooso micnaheeda way soo qalashay. ma fahanteen? hadda sidaanay diyaar ku taha baastadeeni. maasha allah inaba caadi maaha ku dhahay yaa inay dhiindhiintahay intaa ka dareemosiin maho maasha allah. hadda saxankii soo diyaarsada ugu talgal inaa ku gurto oo kusoo gurayaa. sida hore idinkugu sheegaba ani waxaa ku cun rabaa hilib yaroo kalaankal oo ii diyaarsanaa haddaay aa karsaday hilibka yacni maanta ma sameyneynin oo janaalkuu ku jiraa qeybta oo commentiska ama descriptionka labadaas qeyb waa idinsoo dhigaa linkiga hilibka kalaankalka sida fududa u sameysan kartid. aan janaalka hore usoo geliyo weliba 2 jeer camal aa soo geliya umaleynaa anoo kala gooni wax ku kala sameynaayo. soo ka faa'iideysta asagana haddaa rabtiin insha allah. laakiin baastadan hilib maba u baahna anle hadda hilibka iskaga cuno maahe waxaa waaye baastada maasha allah wallaahi keligeeda macaan haddaa hilibka kusii heshidna waxaan ku dhahay waxaa waaye maasha allah yacni waaba isku heshay maho haddaa hilibka usii heshidna way kasii fiican tahay. laakiin keligeeda aad u macaan badan tahay ilaan suugadeeda iyo wixeedii dhan malaaya lagu soo daro oo lagu soo walaaqay maho wixii dhan ay wadataa marka aaday u macaan badan taha runtii. ansalaato yaraa u jarjaranaysaa oo ku cunaysaa mooskaaga bisbaaskaaga dhaka baan ku dhahay maasha allah tabaaraka allah. intaa haysan ilaaha siiya anagana ilaaha noo barkay. asxaabteeda waxaa rajeynaa inaa ka wada hesheen qaabka fududa u sameyna baasta saldaatadan. qasabna ma aha yacni inaa baasta balbalaar lay ka sameysid baasta dhaadheer waa oo dhuudhuubta waa ka sameysan kartaa. insha allah soo tijaabiya. hilibkan waa kaasaa jileec maasha allah gacanta kugalgogoya. hilibkan qaabka u sameynaya janaalka ka daawada kalaankale ku qor hilibka waa arkeysa ama anaa linkiga idin soo dhigaa insha allah. fiidiyoga hadduu ka cajabiya like saar wix fikrad ahna qeybta commentiga iigu reeb insha allah. waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. salaamu calaykum.